أما أسدسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن مدح ويني مدح وينها جمهورية الصوماليلاند أساسها حزبك كلمية مدن مدح وين ما أنت هرقيس وحي موتشيساي دارينكا يكل قعلكا أو قبته قام أنت هذا حزبك كلمية يدقالكا يعودك هالكا مرنيان مع المهدو ويسوس عدو رشدودا هرقيس وما أتسنتاي وحكرين وما أتنقينا دمان قبل هذا الصوماليلاند باري إلا قلبيت سيداو تاغيرين حزبك إيا اللي احتضبوا دي مالمو دو أولاها أوسو بحيين فغاليش أو تاغنادين إيا هيل كاي موجيين دمان قبل هذا الصوماليلاند دواو مهدنقينا باري إيا قلبيت با مودانا مدى حوينيه ما هدنق كد ما تواب بارنتي ودن بيساي أولاها دورشاد لبدا كورية تضبية توبانكا Soomaaliland dhamaan goboladu way muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye waana inaynu mahadnaqayna waxa xisbiga waxaan ku dardaarmaynaa maanta shacabiga Soomaaliland meel joogaba waxaan kala hadlayaa dhowr qodob oo dardaaran oo aad loo xusuusanayo wax walba waxa ugu horeeya amniga iyo nabadda Soomaaliland waxaynu adkaynaynaa oo dhidobada u aasaynaa oo horana xukuumadda siinaya ugu adkaysay haddana ay nagu sii adkaynaynaa waa amniga amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda haddaynu ummadda Soomaaliland waxaynu abaar u haynaa oo aynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka bedelaynaa shanta sano ee soo socda oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland ciidamada qaranka Soomaaliland ee maanta awooddooda lagu bixinayo codka ciidamada Soomaaliland ee xuduudaha taagan ee cadawga ka hiraaya dalka ciidamada qaranka Soomaaliland ee caruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn ciidamada qaranka Soomaaliland ee gaajoon ee dhaxmoonin ciidamada qaranka Soomaaliland ee markay xabad iyo balaayo timaado ay isu dhigaysay dadkooda badbaadiyaan qaranka Soomaaliland abaal buu hayaa naftu u hurayaa ballan buu qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda waayo ciidamadu waa nafteennii ciidamada qaranku waa nafteennii inaguna waa naftoodii baynu nahay ciidamada qaranka walaalayaal dadan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaad qaada waxbaanu qabanaynaa maba garanayo muxuu qaban karaa qiimahooda ninka yiri wariga xabad ma ridin ku faanay baa ciidan qaran wax u qabanaya ninka yiraahdo anuu maan dagaalami ku faana ee qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda ciidamada qaranka kulmiya dareereeshada soo socota waana mawduuca koowaad haddaan ciidanka la daryeelin horumar la heli maayo iskuul la heli maayo dhakhtar la heli maayo taasaa inoo ballana waxaan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka waa xoojinaynaa waxaanu ku xoojinaynaa dhammaan da'yarta ka soo baxda jaamacadaha iskuulada shaqo qaran baanu qoraynaa ciidanimada ay baranayaan qaranka la barayaa ciidanka ay ku soo tababaranayaan ay ku horeynayaan ma jira amni aan ciidan ku haynin ictiraafka waxaa lagu helayaa markaynu ciidan xoog badan oo sharaf leh oo haybad leh helo ducadooda waxaynu iska celinaa marka ciidankeena laga haybeysto qodobka ciidanka taasaan ku dhaafaya qodobka labaad dhammaanteen waxaynu waxa taagnaan doonaa inaynu marno horumar dhaqaale horumar dhaqaale sideebaynu u gaaraynaa maalintii u horreysay halkan aan ka hadlayna waa sheegay koow waxaynu soo saaraynaa cuntada inagu filan waa inu soo saaraa taaseen u gaari karaa horumar hore laba waxaynu naaxiraynaa oo inu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablahale ee baayacmushtarka ee shirkadaha gaarka a sameeyey ee Soomaaliland ee iyagoo aan baan haysan oona ictiraaf haysan oona shuuranis haysan inoo sameeya kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha iyagana waa dhowraynaa waa ilaalinaynaa iyagana waxa ku waajiba oo aynu ka hirgaraynaynaa inay xoogahay dalka ka hereen geliyaan dhulka oo ay warshado iyo shaqo ku abuuraan labadaas aynu sahelaynaa ay dowladdu isu keenaysaa markaas aynu horumar iyo shaqo keenaynaa walaalayaal qodobka labaad
صدح هذا وحويه صدح يتوانك عود كان يدريرينا حزبها ترتمي يا من رم بوشيغا يا او هرمبر بوشيغا يا او دل شعيل بوشيغا يا او اعتراف بوشيغا يا رم بوشيغا يا مدنا بام بنقوم اولنا يا شكي بولي هاي نمان كالي يرا حمر يا انتاك وفرت جوكتا وح ولو كلاو اسكو ديديهن دولة دي ما هشيسكو ماها وحبكو ما هشيان ياغو اسمو اقورا واتو دبا دولود هل وحبكو هشيسير انا سومن لان اعترافين قاضي بلاد بيشيس كيهن إلى يحس بالسومالات كم بدأ شعريهن إنه صوب حواي وضع الله ميان قرن ما يلا واسع سوق بتين قرن ما يحس بالسومالات كتيرة وحي حمر إياك كونفور وقول الله يسوع قرن ما يو إياك وح كلك بيشي زين حس بقاس سومال لاد عز كيس سير ما يسوع ويا قرن ما ير ميرو تشاش كبيري وحكو سو كوم يا ولا ليال ما أنت سومال لاد عز كينا وما أنتاي قارك الصومال ما عودك سكون سايا كان دورته هرمركا يدي بدع كان دورته كوفرو إنه وقص شوي نود بعدك تيا كوفرو إنه واحد دور ينديدو كان دورته حد كان يقرن مثلا إنه يلا له عيدا كذا نسرو يينه نبايره نقرنه أنت هسنا وادر دارك عود بحياه عود كان وهرمركا عود كان ونبضة عود كان واعترافه تاسين يسقناي واحد يقول سودا ويسف فجرها ماذا حويناها جمهورية سومالاند أساسا حزبك كلمية نالسان مانديلا سومالاند وما تهلكت كوة داعية أيها سودوينية يقول سودوينية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.